buurta iyo banka ka hooseeya kala duwanaansho uu dhererku sababay ayaa u dhaxeeya. Waa buur rabbaani ah inay sidaa u kala fogaada. Laakiin marna macquul ma aha masaafada ku dhow ama ka badanba inay isu jiraan dadka iyo dowladdii ay lahaayeen. Dowladda dadka ayaa leh, dadkuna dowladda ayay leeyihiin. Laakiin shaqaalaha dowladda ee madax sare iyo kuwa kaleba leh marna ma aha inay ka fogaadaan dadkii ay ka yimaadeen. Waa firaaqa ka muuqda dowladnimada Puntland ee ku qaaday Abshir Cumar Uruuse inuu isu soo taago inuu hoggaamiyo Puntland si uu dowladda dadkii lahaa u gacantooda ugu soo xidhiyo. Qorshihiisa waxaa mudanka uu ilaa kun u ah in dadka loogu adeego dowladdooda, baahiyahooda looga jawaabo, la horumariyo iyaga, mustaqbalsan looga tago jiilasha dambe, meel la saaro nabadooda, laga hortago wax walba oo jiritaankooda dhaawici kara sida faqriga, cudurrada, gaajada iyo amni xumada. Abshir waxa uu doonayaa dowladdu inay dadka u adeegto, ee ma doonayo inuu noqdo madaxweyne la doortay oo dadku isaga ay u adeegaan.